ina Soomaaliland ayaa xariga ka jiray xaafada casriga ee Ruxan Garden ee xaafada Maslahe magaalada Hargeysa dhismahan casriga oo maalgeliye bangiga Dar es Salaam waxa hirgeliyay shirkadda dhismaha ee Capsan Real Estate munaasabada xariga jirka waxa ka soo qayb galay masuuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland gudoomiyaha rugta ganacsiga ganacsato masuuliyiinta ugu sareysa shirkadda Tilson Group dadweynihii guriyahan casriga iibsaday ugu horeen gudoomiyaha guud ee Capsan Real Estate mudane mahad Muhammad Farax ayaa ka warbixiyay marxaladii kala duwanaa oo soo maray qaybaha kala duwan ee uu ka kooban tahay xafadan casriga ee Ruxan Garden mashruuca markii design uu ka bilaabay milicda kulwa soo koobaya waxa markaa aanu doonay in mashruuci markaa aanu dhisno runtii waa ogtiin skillka wax dhisidda aqoonta wax dhisidda ama farsamada gacantu waxyaalaha dadkeenu ugu liitaan bay ka mid tahay waxa markaa nagu kaliftay inaannu shirkad doono oo Kenya ka doono shirkad kaamil la yiraahdo oo runtii fulinta naga qayb qaadatay guriyaha quruxda badan ee finishingka wanaagsanna runtii dhameystirtay shirkadaasi markii ay timid ee mashruuca aanu bilownay waxaanu ma celinayaa dhammaan ciddii ay qusaynaysay wasaaradii oo dhan oo ay ugu horeysay wasaaradda hawlaha guud ee hay'adda tamarta oo runtii iyaguna runtii inspection-kii iyo safety iyo light-kiiba noo fududeeyay runtii in markaa mashruucu bilaabmo alxamdulillah rabbil caalamiin mashruucuna maanta uu nabadgeliyo oo runtii noogu gabagabowey mashruucu wuxuu ka kooban yahay 86 guri ayuu ka kooban yahay laba qaybood buu ka kooban yahay 22 kamidi waa 7 qol oo hurda iyo fadhigii iyo cuntadii iyo laba kitchen iyo suuliyadii oo 6 suuliyad ayuu ka kooban yahay waa 22 guri kamidi waa garoon floorka iyo laba dusha ka saaran 24 kamidina waxa uu ka kooban yahay G+1 ama garoon floorka iyo first floorka 6 qol oo hurda iyo labadii kicho ayuu ka kooban yahay waxyaala runtii cajiibka kamida ina soo jeedinay waxa kamida in aanu ku qalabaynay qalabkii ugu dambeeyay haday noqoto kitchenka oo runtii qalab casri ah lagu qalabeeyay oo markaa runtii loo qalabaynta lagu sameeyay haday noqoto finishingka iyo qalabka la galiyay in runtii la qalabeeyay oo loo dhameystiray qalabka inuu leeyahay solar tii biyaha kulaynaysay oo heater loo sameeyay oo markaa runtii rakibadeedii ay socoto ayaa markaa runtii ka mid ah waxa runtii ka mid ah inaan u sameyno meel community ku kulmaan oo halka maanta aynu fadhino oo dhulkii runtii shirkaddu lacagteeda ay bixisay inaan ugu talagalnay in dadka wada degani ay isku bartaan isku sawiraan ku kulmaan runtii aanu ugu talagalnay waxaan runtii aanu ka xunay dhulka yaraa 40 km square buu ahaa mashruucana runtii wuxuu ku fiicnaa mashruuc ka weyn intan inuu markaas runtii laga fuliyo gudoomiye ku xigeenka Dar es Salaam banka Cabdi Qani Xariir ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay oo faahfaahiyay dhaqaalaha ay ku maalgeliyeen dhismayaashan casriga ah iyo sidoo kale kaalinta ay ka qaateen dib u habaynta dhismayaasha wadooyinka qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaaliland Dar es Salaam bank maalgelintay gelisay dhulkan cid sheeg sheegta oo weyn baan hore u jiri jirin laakiin maantaan sheeganaynaa hadii la yiraahdo dadweynaha waxaan la qabanaa maaragtay hadday tahay load cost house-ka kuwa yaryar inkastoo nasan wada dhisin iyo maaragtay qaar meelo badan ku kala yaala dadyo dowladda u shaqeeya qaar qurba ku jira qaar maaragtay dakhligoodu yaryahay magaalada aad iyo aad bay ugu kala firirsan yihiin haddii sano kale la soo shiriyana way farabadan yihiin maanta waxaynu fursad u yeelanay intan oo kaliya oo isku taala waxa kaloo uu maalgelinta Dar es Salaam bank bixiyay yahay maaragtay ganacsatada inaanu maalgelino haddii ay dukaan yar haysto hadduu macrad weyn haysto hadduu exporter yahay hadduu importer yahayba tafaasiisheeda meesheedinu ku kala qaadan doonaa Injineer Cabdirashid Muuse Iimaan oo ka mid ah gudiga sare ee maamulka shirkadda Tilson Group ayaa sheegay in dhaqaale dhan 20 milyan oo dollar lagu maalgeliyay dhismahan xaafadan ee Ruxan Garden. Marka waxaan uga mahadnaqay madaxweynaha iyo xukuumadda iyo goleyaashaba inay sameeyeen shuruucdii iyo nidaamkii iyo waxyaabi saamixi lahaa in investment-ka inta leeg ee mahad ka waramay dhowr 20 milyan ah aanu gelinno. Gaar ahaan inaanu gelinno guryahan qofku sidiisaba markuu doonayo nolosha wuxuu ka bilaabaa guriga guri fiican qofku inuu helo nolosha ka mid tahay isla markaa qofku inuu doorto meesha guriga ka dhisanayaana waxay u baahan tahay hawl kale marka waxaan uga mahadnaqaynaa dadweynaha runtii guryahan iibsaday inay doorteen oo ay u karteen inay noloshooda guriga ku nasan lahaayeen ka dhigtaan Soomaaliland
وزيرك هولها جود دولك يجريانتا سومالي لان مصطفى قدوني ايا شركة دا تلسوم جروب كو اماني دسمياش عصرقا ايه لاتشان قادة يكو عالم كا نحن مانتا همبليينينا بقادينينا ودعاينينا شركة دا تلسوم وحي لغورين كو امانينا إنه سمعيين مالغاشي بلاران والحادل سببتو دل والبا مركة دل كيسو دل كيسو مالغاشدان أيو وحو هلا مالغاشي ديباديد مركة أيال لآمنا تاوا كو امانينا وحان كلو كو امانينا إنه دسمين إنه دسين دسمه قروح بدن ولا چان قاضي دوليد عصوب في عالمك عصرية دسمه يتلو صوم دستي ودسمه حق زين فتيغا مركا اللي يقول دمدمسكا سيدا قاستا لوغلييي سيدا ليلكا لوغلييي إيه سيدا لو ماريييي ميلها بيوه مران إيه بلا عديه سبا خونتي وافقسان شروع دا اوغو دمبيسي إيه عالمكا دسمها اويال ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliland ayaa xadhiga ka jiray una hambalyeeyay shirkadda Telesom Group iyo Capson Real Estate iyo dadkii iibsaday waxaanu sheegay in lagu qadarin doono duruufaha adag ee ay ku soo shaqeysay shirkadda Telesom Group aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qaybgalo xafladda lagu furayo mashruuca ballaaran ee guryaha ah laga dhisay Hargeysa goobta Masala waxaan ku raaxsanahay bal amurta ilaahay go'toob baan ahaa magaca talasan oo leysan in la siiyo loo deedeeyana inaan maanta ka soo qayb galo iyadoo ah shirkad ilaa walba u ballaaratay baan iyo maalgelin iyo khayr iyo telefoon iyo wixii halkan imika ammaan xoolo laga sheegayna inaan intaa go'toob waxay laba arrimoodba ilaahayna waa ku mahadinayaa waana farxad iyo gaara inaan usoo joogay labada goobood waa habariyada shirkada iyo qolada guriyaha ka iibsatay iyo meesha uu aray ka dhiseen iyo qaabka qurux badan loo dhisay casriga ah inta wax bariyana oo waa ku boogaadinayna Xamse Xayid wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa